iyadoo dhawaan la filayo in magaalada dhuusamareeb uu ku furmo. Horyaalka degmooyinka maamulka Galmudug ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi ballan qaaday in wax badan ay ka qaban doonto dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ah ee soo wajaha ciyaartooyda inta lagu guda jiro tartanka. Axmed Faafaale, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa sheegay in wasaarad ahaan wax badan ay ka caawin doonaan maamulka magaalada dhuusamareeb iyo xiriirka kubadda cagta Galmudug maadaama lagu qabanayo gudaha dhuusamareeb. Wasaaradda caafimaadku qayb ay ka noqon doontaa dhinaca caafimaadka, inaan tiimam caafimaad idin soo dirno haddii alla yidhaahdo, marka horyaalku bilowdo meelaha lagu qabanayana wasaaraddan kuleeyahay dhallinyarada ciyaaraha ayaan kala shaqeyn doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka waa mahadsan tihiin, war badan ma lahan, tababarka ha laga faa'iidaysto. Meelahaad ka imaateen waxaan rabnaa aqoon badan in lagula laabto. Xilligan wixii ka dambeeyo inaad u jihaysataan sportski inaad horumarisaan, inaad u jihaysataan sportski in baalkii indhaha lagu hayo. Annagana xilligan wixii ka dambeeyo maana horaan u gawaal go-aan ugu gaarnay inaan ka shaqeyno. Maalintii anigii wasiirka aan xilka la wareegnay waxaan galnay 7 magaalo oo ka tirsan Galmudug. Aan safar habeenkii aan ku wareegnay xilka, aan safar subaxdiida aan bilownay, oon ka bilownay Gurceel oo Xeraalo tagnay, Huursho tagnay, Cabudwa tagnay, Balanbal tagnay, Gaalkacyo tagnay, Cadaado tagnay. Intaas aan ku wareegnay si dhallinyarada aan u tusinay in wasaaradoodu ay hadda timid saareed. Waxaan ka rabaa maanta wixii halkan macallimiinta ay siiyaan inaad sidaas annaga aan u soo baxay. Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedkaasi ayaa xilligan wada sidii magaalada dhuusamareeb loogu qaban lahaa tartanka degmooyinka Galmudug. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.